guddoomiyaha heer qaran ee dhinaca ololaha xisbiga mucaaradka ah ee waddada way weelinayaan guddoomiyaha dhinaca ololaha ee gobolka saaxil iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera. Waxay kaga hadleen kaadhar ay sheegeen in dadkii shacabka ahaa lagu urursaday, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen xisbiga muxaafidka ee kulmiye inuu kaadharkaasi urursaday. Waxaanay fariin u direen Komishinka Qaranka Soomaaliland oo ay ka codsadeen inay arrimaha noocan ay soo noqnoqday inay wax ka qabtaan. Halkan waxaa meesha dhaymoole la yidhaahdo laba mas-uul oo sare oo xisbiga kulmiye ah ayaa waxay soo dhigeen 200 oo kaad oo ay ka ururiyeen dadkii xeerka anshaxa xisbiga ee xeerka anshaxa komishinkana waa dembiile ninka sidaa sameeyaa. Marka waxaanu dacwadii u gudbinay komishinka qaranka ee gobolka saaxil, wax cadeymahoodina waxay ku jiraan youtubeyada oo dhan. waxaanu leenahay tallaabo sharciya oo deg deg ah laga qaado sida xeerka anshaxu qeexayo. qodob imtixaanku waa golaha muxuu ahaa komishinka doorashooyinka qaranka. nimanka mas-uuliyiinta ka qaarkood xildhibaanada yihiin ee dhaymoole tegey ee dadka kaadharka ka urursaday sida xeerka uu dhigayo anshaxa ololaha doorashadu waa dembi weyn. dunuubta waaweyn ee laga geli ololaha gudihiisa la geli karay ka mid tahay in codbixiyaha xaqiisa codeyneed ee dastuurku siiyo laga qaado. waxaanu ka filaynaa komishanka doorashooyinka iyo hay-adaha kale ku shaqada leh muddo kooban oo saacadaha gudahood in nimankaas ay waajibaadkooda sharci ka qabsadaan. dariiqaankaygu wuu gudbinayaa, laakiin arrinka siduu mujaahid farxaan sheegay dee caddayntiisu tv-yada ka socotaaye shaqadiina ha qabsadaan. komishankana waxaan leeyahay iyadoo guud ahaan aanu ku bogaadinayna shaqada siday u wadaan kiiskaasoo kale haddaydaan si deg dega uga jawaabin dee wuxuu inaga xumayn karaa kalsoonida iyo arrimaha kale. waxaan idiin rajaynayaa aan ku adkaynayaa komishinka iyo guddiga anshaxa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan oo aanay dadka isku dilin. aad baan ugu faraxsanahay tallaabada horey qaadeen. haddana waxaan leeyahay komishinka iyo guddiga anshaxa ayaan ku celinayaa gobollada Soomaaliland oo dhan aad ayaa cawatin gobol xisbiga wadan ugu gudbiyey, laakiin waxa la qabtay way yar yihiin. waxaan kuleegana u mahadnaqayaa komishinka qaranka oo hawl weyn oo ballaaran dalka u haya. had iyo jeer waxa afka laga yidhahda waxay u baahan yihin in ficil la geliyo oo wax allaaliya wixii markaa qaradaad ee soo baxa. haddii aan dabagal lagu samaynin oo aan markaa ficil la raacin waxay noqonayaan wax ballaaran. waxaanu leenahay inta badan xisbiga kulmiye wax allaaliya wixii koodhof ku nagsahaa ee aynu wada saxiixnay midnaba ma fulin. hadday noqon lahayd hantidii ummadda, hadday noqon lahayd baabuurtii ummadda, haddii ay noqon lahayd shaqaalihii, mid walba waxay u isticmaalayaan sidoodii. cidday ahayd inay tallaabo ka qaado rasmina waxa weeye komishinka qaranka.